waxay noo tahay sharaf weyn maantana madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo na xusuustay ducada aan ku leenaa xilka uu hayo ee Soomaalida oo dhan ay maanta u dooratay dowladda federaalka Soomaaliya u dooratay inuu Ilaahay la qabto inaan annagu reer cadsadaan ama reer Jabuuti dhammaan siyaabo shicibka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyaguba Maxamed Cumar Geelle aan duco ku leenaa